leaderships wanaagsan ee maxay ahay tan aan hoggaamiyuhu way nar calaysnaa hoggaamiye calaysan ama doorto weligaayada ibaa wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu calaysan yahay haddaad garato madaxweyne ma hadduu waynaanaad karan waa runtiisa leadershipkana marka la dhiganayo waa inuu qofku lahaada capacity uu wixii uu diidan yahay ku qarin karo laakiin hadduu marka horena calaysan yahay dee waa lii waa halka reer racaad maantana waxaynu u baahannahay waa aqoonsi caalamiya muhiimadda koowaad waxa weeye institutionsteeni wey u adagiya yaa la dhiilgarayn karaa international community yaa madaxweyne la dhiilgarayn karaa yaa safiir la dhiilgarayn karaa baahida ugu weyne maanta waa taas taana waxaan ka filaynaa hoggaanka xisbiga wadani ee aanu maanta ka mid noqonay waxaanaanu ugu baahannahay dhalinyarada iyo dadka reer somalilanta dhalinyaradu beryahanta ka waxay dhahaan waa maanta halkay ka shido dhalinyaroy halkanay ka shidantay maanta wadaninay ka shidantay wadaninay ka shidantay aad iyo aad baa mahadsantay.